saailkan wuxuu leeyahay raggii iyagoo yarbaa cirrabobtay marka ma la marsan karaa cilaanka madow mise dadka da'da kaliya loo ogol yahay inay ishabeeyaan bismillahi raxmaan adduunyadan aad arkaysaan ninba meel baa dhib ka haystaa rag baa timahoodii ku rafaadsan ama dhallinyaro ahow ama duq ahow mar hadday timuhu isbedelaan oo cirroobaan wax madow ama marin kartid magacaad doonta adigu ku magacow ama cilaan u bixi ama kilaan u bixi waxaad doonta u bixi marba hadduu midabku madow yahay lama ogola midabku hadduu gudu uu yahay midabkan jaallaha cilaanka ama uu isku jiro oo katamka baalka la yidhaahdaa katamka macnaha waxa weye waa jaalle iyo madow isku jira oon madow diqa ahayn waa la marsan karaa markaa nabiguna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waka ku yidhi ninkii saxaabiga ahaa timihiisa ha la bedelo madowgana ka dheereeye bal waxaasuu nabigu inuu yidhi cirada bedela madowgana ka fogaada aakhiru zamaankana waxaa imaan doona buu nabigu sallallahu calayhi wasalam dad ku cilaanta madowga oo timahooda ku bedela sida qoolleyda gulgulaheedoo kale kuwaasi jannada inay galaan iska badaaya xataa udaygeeda heli maayaan buu nabigu sallallahu calayhi wasalam markaa laga fogaado madoobaysada ka fogaada ama cilaana lagu magacaabo ama magac kale loo bixiyo waayaan dambe waxaa soo baxay midabkii madoobaa oo haddana cilaan la leeyahay marba hadduu madow yahay cilaan maaha marba hadduu madow yahay waa madoobayso cilaan maaha mana la marsan karaya wabilahi tawfiiq rag iyo dumar waa isku mid rag iyo dumar lama kala qaadin madoobayso waa madoobayso yacani waxa weeyaan timo cirroobay iyo timo aan cirraysanina midna lama marin karo وبالله التوفيق